شركاً او اه كالفردقي شنادي عاديقة هاي قولاها فلونتا ديغان كا سومالي داح ايه سند ميزيانيه كالوادا كوني اللوية طبان او كفر مي حفيز كا مدحوينها ديغان كا ايه وحوا جندوها عاشان قضب او سوج جديي مدحوينها ديغان كا سومالي دا مدان مصطفى محمد عمر كواسو كلاها كوادا هادال كا قرشاها طبان كا سنية سوسعدي ديغان كا سومالي داح كوادا هادال كا ديغامين تا عصب ايه اسكو دعيادا قبايل لداح كوادا هادال كا حير لغوها غيو قولاها اسكاشيغا شانتا ديغان ايه برغي توبي ايه درسكا kowada hadalka mushaharka shaqaalaha xarunta naafada ee arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida ee dhawaan xadhiga laga jiray kowada hadalka in la xadido mashaariicda qandaraasada laga dhigo kuwa iibka ah iyo kuwa adeega noqonaya qodobadaas kadib markuu madaxweynuhu soo jeediyay xubnaha golaha fulinta deegaanka Soomaalidu cod buuxay ku ansixiyeen in laga wada doodo hadaba kadib markuu shirkani soo dhamaaday waxa natiijadii ka soo baxday warbaahinta deegaanka Soomaalida la wadaagay wasiirka xafiiska warfaafinta deegaanka mudane Xabiib Haaji Maxamed ujeedada ugu weyn wuxuu shirkan u ahaa in sidii loo sameyn lahaa qorshe ay ka midaysan yihiin dhammaan shacabka iyo xafiisyada dawladda sektorka dawladda waana qorshe 10 sano noqon doona marka 5 sano iyo 5 sano waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono kii deegaankeena laga saar lahaa saboolnimada sidoo kale kii deegaankeena loogu dhameystir lahaa waxyaalaha horumarka uu baahan yahay dhinaca ha noqoto infrastructure-ka ha noqoto dhinaca social sector-ka oo dhinaca infrastructure-ka kale waxaan ka wada wadooyinkii layrkii taleefannadii degmo kasto deegaankeena iyo goboladeena ka mid ah inay gaaraan sidoo kale dhinaca caafimaadka in la yareeyo dhimashada hooyadii caruurta daadooda iskuulka gaadhisay boqolkiiba boqol inay iskuulka inay tagaan la xaqiijiyo marka qorshe guud oo aad u ballaaran ayuu noqon doonaa haddii la yiraahdo kaasi ajendayaasha midka ugu weyn mid ka mid ayuu ahaa si fiicanna maxaan ku yiraahday waa looga dooday waxaana la sameeyey steering committee-gii arrimahan ka howlgali lahaa ajendaha kale isaguna muhiimka ahaa wuxuu ahaa goobta naafada oo xafiiska maxaan ku dhahay arrimaha bulshada uu soo bandhigay taasoo loogu talagalay in laga hawlgeliyo lagana shaqaaleysiyo dadka naafaha laftigooda oo ilaa 40 ruux ku dhow ayagana miisaaniyadeedii sanadka inta ka dhiman mushaarkooda iyo hawlfulintooda noqon lahayd waa loo ansixiyey iyadana inay hawlgasho waxay u baahnaa dhawaan loo dhameystiray waxaan rajaynaynaa haddii la heeyo shaqaaleysiintii xafiiska soo gudbisaa bilaabi doona marka overall marka aad fiiriso si guud waxaan oran karaa shir wuxuu ahaa adi adu fiican wax koolo ka soo baxay wax shacabku wax ka bedeli kara adu heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabada iyo xurriyada fadlan ku xidhnow oo ku soo biir channelka youtube ka magaciisu yahay warbaahinta xurriyada